marba marka ka dambeysa tiknoolajiyada iyo hawl fududeynta waa kuwa si toos ah u kordhaya kobaca iyo horumarka ay sameeyaan dadyoga kala duwan ee dunidu tanina saaka waxay ahayd mid ka mid ah adeegyada laga isticmaalay magaalada Hargeysa waa Naasir iyo Cismaan waa laba wiil oo dhalinyaro ah waxay dhameysteen aqoontooda jaamacadeed waxayna barteen isla markaana ay darseen culuunta dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga waxayna muallifeen hab ganacsi oo noociisu ku cusub yahay guud ahaan bangeyga Somaliland iyo sidoo kale madaxda geeska Afrika adigoo jooga gurigaaga xafiiskaaga ama goobahaaga ayaad hab online ku dalbanaysa cuntooyinka noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale cabitaanada kadib waa kuwa si degdeg ah kugu keenaya labadani wiil hadaba TV-ga Star ayaa saaka subaxii hore kula kulmay wiilashani faras magaalaha caasimadda Hargeysa waxaana kala sheekaystay nidaam iyo bilowgii ganacsigooda walaal la leeyahay dalba catering waxa la aasaasay sanadkii 2017kii bishii shanaad horanteedii waxaanu sameynaa waxa la leeyahay catering oo dhan catering macnaheedu waxa weeyaan cunto oo dhan waxaanu shaqeynaa waxa weeyaan inaanu sameyno home delivery and office delivery inaanu xafiisyada iyo guriyaasha dadka ugu geyno waxa u baahan yihiin isla waqtiga u baahan yihiin sidoo kale waxaanu sameynaa waxaan leenahay platform online ah oo qofku ka dalban karo iyo mobile application iyo taleefanada oo shaqeeya iyo mobile team wareega oo u taga xafiisyada dadka ugu taga oo u geeya nus saacaha wixii ay u baahan yihiin qadooyinka iyo quraacaha iyo cashooyinka insha Allah waxa weeyaan soo kordhineynaa laakiin waqti xaadirkan waxaanu sameynaa inaan cuntooyinka fudud oo dhan dadka ka haqabtirno anigu weli Hargeysaan ku dhashay welina habeenna kamaan bixin waxaana ardaydii Hargeysa wax ku baratay iskuul hoose dhexe sare iyo jaamacadba waxaan jaamacadda ka baxay 2015kii kuliyadda economiga ama dhaqaalaha iyo wixii ka dambeeyey waxaan ku dhex jiray oon aad u jeclaa walaal kulli caqabado kulli nolosha dhanba caqabadaa wax walba bilowina caqabad buu leeyahay runtii ganacsi yar oo iminka ordina oo nin dhalinyara ama dad dhalinyara ay abuureen runtii caqabadiisa ayaa hortaagan facilities badan ma haysano ama waxyaalo badan oo runtii waxyaalo badan noo saamixi lahaa ama halkan joogna maanta meel ka fiican gaarsiin lahaa ma haysano laakiin insha Allah dadaal baan wadnaa kulli caqabad kastoo naga hortimaada bulshadeena runtii dee xamilkeedan leena iyo dulqaadkeeda waa jirtay dhalinyaro caynka sidoo kale ama dhalinyaro kula mid ah oo iyaguna saas kale jaamacad uga baxay oo haddana inta badan ka cabda shaqo la'aan adiguna wiil dhalinyaro baad tahay culuunta dhaqaalaha bartay haddana waad ka mid dhalisay waadiga maanta bulshada wadaagaya dhalinyarada maxaad kula talin lahayd walaal horta waxa weeyaan kolay shaqo meel ma jirto qofka hadduu doonayo inuu shaqeysto waxa weeyaan mataqaanaa shaqo meel walba ay taalaa qofka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay samir iyo dulqaad iyo inuu runtii waxa weeyaan wax walba runtii dulqaad u muujiyo shaqo wadankeena way taalaa way ka buuxdaa shaqo nadiif ah haddaad doonayso runtii tacab iyo day wax walba dadaal bay kaaga baahan tahay marka kale waxa weeyaan in qofka bini'aadamka u samro oo uu dadaalo dhalinyaradan waxaan leeyahay runtii waxa weeyaan yani chaanisna isla maanta cid haystaa ma jirto waxa weeyaan maanta afrika waa laga tahriibi jiray baad maqli jirtana afrika waa loo soo tahriibaa iminka chaanisyada yaala dartood marka inaynu nimcadeena iyo waxa weeyaan waxa ilaahay subxaana watacaala iyo waqtigeena inu ka faa'iidaysano waxaan nahay dhalinyaro jaamacada dalka wax ka dhigtay ninkan uga baxa anaguna ku jirnaa Hargeysa waxaanu keenay fikradda leera dalbo ka jirin dotcom oo aanu ku leenahay haddii ay noqoto Facebook-ga page iyo haddii ay noqoto Google-ba on page ku leenahay marka halkaasay dadku naga soo dalbadaan dalabka xafiis baanu ku leenahay xaggan jigjiga yar marka xafiiska telefoonka la soo qaraaca si degdeg ah qofkii loogu celiya marka iminka gudaha wax ka shaqeynaa magaalada Hargeysa dhexdeeda markuu qofku soo dalbado adeegiisu markuu soo dalbado waan weydiinaa nooc uu u baahan yahay marka adeegiisi ugu dhaqsaha badan leba tiim baa suuqa ka shaqeeya marka tiimkaas aan u dirnaa halkii uu joogay iyo goobtii ku sugnaa baan ugu geynaa marka adeega waxa la leeyahay delivery home baa la leeyahay qofku wuxuu u fududeeyay inuu qofkii tago meesha uu baahnaa isla markaasina uu si online ah ugu dalbado wixii uu doonayay marka fikradda waxa nahay dhalinyar fikradda iminka keentay maashaallah fikraddii weyn oo hirgashay alxamdulillaah maanta aan ku shaqeynaa waxaana markasta aan dhiirigelinayaa dhalinyarada inay markasta ay iskaashadaan oo gacmaha isqabsadaan oo ay fikradahooga iyo hamiyadooda ay leeyihiin ay ka dhabeeyaan maanta haddii aad u baahan tahay inaad hawl bilowdo kugu adkaanaysaa laakiin annaga caqabad bay marka hore nagu ahayd oo nagu adkayd laakiin iminka alxamdulillaah waa noo hirgashay oo waadigaan arkay oon shaqeynaynaa oo shaqadii waan wadnaa insha Allah waxaan la rajaynayaa inta ayan ka sii badanba inaanu hadduu la heeraa halkii aan doonayna gaari doono taqriiban kalaabta ugu badan aad ku qaataan maxay tahay intee maxay qaadi karaysaa awooddaad waa intee adu borsooyinkan waa borsooyin cusub oo borsooyin casri ah weeye waxaan ka dalbanay China adigu muddana waa sugeynay marka borsadu waa borso aad u weyn xagga xajmigeega
waxa qaadi kartaa alaabo alaabaan ku qaadnana wax kamid ah soft foodkii oo kale imka marka soft foodkii wixii aan garanaysaa hadii ay noqoto keeg iyo kale wax kale sir waa adeeg cusub oo aan soo kordhinay wali aan ka dhicin Soomaaliland marka waxa ku leeyahay imka dib u nagaraysataayo waxaan isticmaalnaa lagu oo nagu yaraad tahay laakiin insha Allah waxa rajayn doonaa inaan hadduu la heeraa aan ka baxno aanu halka aan garanaysaa aan ka sii fogaano insha Allah taala arritan ayaa noqonaysa tii labaad ee nooceeda ee lagu arko magaalada Hargeysa caasimada Soomaaliland inkastoo ay tani ka duwaneed ama saane la mid ahayn mid hore loogu arkay magaalada Hargeysa Cabdi Samad Ali Ahmed Star TV Hargeysa